xogta dahsoon ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka xogta dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqayn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo. Nidaamka dhan oan rabno inaan sistamka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah, ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo. Macnaha sistamka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq. Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo arbaca, xilliga saacadda UK ay tahay 9:00 fiidnimo. Hamoogaan barnaamijka xogta dahsoon. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka xogta dahsoon habeen kasta oo arbaca idinka yimaada studiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku iga doonaa hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka bani'aadamada oo sheegtay in Soomaaliya looga baahan yahay adduun lacageed oo gaaraya 1.6 bilyan oo dollarka Mareykanka si wax looga qabto arrimaha abaaraha iyo gaajo Soomaaliya iminka ka jirta oo cabsi xoogan laga qabo. Barnaamijka waxaa caawa igala qaybgalaya Walid Xujaale oo ah saxafi ku sugan magaalada London ee dalka Britain degan, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada, waxaana ku qoray jaraa'idda The Guardian ee dalka Britain ka soo baxday. Sidoo kale Walid xore ka soo shaqeeyay hay-adaha samafalka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya. Walid, ku soo dhawo barnaamijka. Waa tahay warbixin ay soo saartay hay-adda OJA ee qaramada midoobay u qabilsan arrimaha isku dowladka gargaarka bini'aadamnimada ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay gaajoonayaan dad gaaraya ilaa 6 milyan oo qof. Dadkan ayaa la sheegay 3 milyan oo ka mid ah inay xaaladoodu tahay kuwa aada u liidata oo u baahan gargaar degdega. Qaramada waxay sheegtay in 3 milyan caruur ku dhow iyaguna ay baahanayaan. Caruurtaasi qaar ka mid ah oo gaaraya 232,000 ay yihiin kuwo xaaladoodu aada u liidato una baahan gargaar degdega. Caruurtan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo nafaqadaradu ay marayso heerkii ugu sarreeyey. Hay-addu waxay sheegtay laga soo bilaabay sanadkii 2017 bisha January iyo sanadkan inay hore sare u kacay dadka aada ku tabaaleysan ee Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in loo baahan yahay adduun lacageed oo gaaraya 1.6 bilyan si markaasi looga hortago baahida Soomaaliya ka jirta iyo sidoo kale in la sameeyo hannaan laga gaagaashaaman karo dhibaatooyinka laga baqayay sanadkan ay dhacaan. Barnaamijka qodobadaas aan caawa ku eegi doonaa, bal marka hore magaalada Muqdisho waxaa dhawaanta ka dhacay shir ay ka qayb galeen madaxda Soomaaliya oo ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay wadamada deeqda bixiya bangiga adduunka, waxaana laga hadlayay arrimaha dhibaatooyinka abaaraha Soomaaliya ka jira iyo qaabka loo caawin karo. Warbixintan waxaa soo dirtay wariyahay ku sugan magaalada Muqdisho, Seynab. Shirkan oo ahaa mid ku saabsanaa kasoo kabashada iyo jawaabka bixinta abaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay halkan. Waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre, mas-uuliyiin ka kala socotay dalalka caalamka ee xiriirka la leh Soomaaliya iyo hay-adaha qaxootiga. Sidoo kale shirka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya isagoona diiradda lagu saarayay abaaraha soo noqnoqday ee ku soo laabtay dalka Soomaaliya. Markii uu shirku soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, waxa uuna ka sheekeeyey dhibaatooyinka abaaraha Soomaaliya ka taagan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay markii ay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda dalka Soomaaliya in ay u laaban doonaan in ay yareeyaan abaaraha soo laabtay ee dalka Soomaaliya ka taagan. Intaas iyo dadka Soomaaliyeed iyo madaxda kale ee dunida oo halkan isugu yimid, waxaan ka wada hadlaynay maanta sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday ee ka jira wadanka Soomaaliya. Waa ognahay in muhiimta ay dadka Soomaaliyeed loo gargaaro si aanay noogu dhicin dhibkii nagu dhacay 2017-ka ee dunida iyo ummadda Soomaaliyeed isugu yimaadaan si ay u diyaar garoobaan sidii cid walba oo waxyeelle ay ku gaarto abaaraha Soomaaliya loogu gudman lahaa loogana hortegi lahaa si aanay abaaruhu noogu dhicin haddii Ilaahay weydaan. Madaxda dunida ka timid ee annagu waxaan isku raacnay in dadkana loo gurmado, loogu gurmado iyadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii aan soo marnay 2017-ka oo ay dunidu u aragtay inay ahayd markii ugu wanaagsaneed ee waddanka Soomaaliya iyo dunida inteedaba laga sameeyo gurmad ay dowladda iyo dunida iyo shacabka Soomaaliyeed kulligoodu si yimaadaan sidii ugu fiicnayd loogu gurmadi. Intaas kadib waxaan isku raacnay si
shaqeyno soo saar inaan ka fikirno sidii aanay abaar noogu imaan lahayn inaan kobcinno dhaqaalaheena inaan ka shaqeyno shaqo abuur in ummadda soomaaliyeed iyadoo isku kashato adduunyadu waxaa kale soo dhawaayeen soo dhaweeyeen qaabka ay ku shaqeyso xukuumadda iyo dowladda soomaaliyeed annagoo ka faa'iidaysanayna dunida noo soo jeeda marka waxaan leenahay iyagana waa mahadcelinaynaa inta badan waxaa soomaaliya ku soo lalaabta abaaraha oo saameyn ba'an ku yeesha dadka dunyada intaba Zeyn Maxamed Aadan Somali Cable xarunta xalane ee magaalada Muqdisho Zeyn Maxamed Aadan ayaa taasi ahayd oo joogta magaalada Muqdisho hadaba mowlid ee caawa barnaamijka la qabulay mowlid qaramada waxay sheegaysaa inay u baahan tahay marka hore adduun gaaraya 1.6 bilyan oo doolarka Mareykanka sababo la xiriira in laga hortago baahida imika jirta in laga gaashato baahida soo socota iyo in la sameeyo mashruuc markaas dadka badbaadin kara oo ah in laga baxo abaaraha soo noqda bal arrintan horta maxay tahay lacagtan adduunka tan la eg maxay UN-ka hadda ugu baahan yihiin maatani dhowre lacagtan waxaa laga doonayaa inay beesha caalamka ugu deeqdo Soomaaliya maadaama sanadkii lasoo dhaafay 2017-ka ay abaaro baahane waddanka ka dhacday waxaana la rabaa in maadaama laga hortago in macluul dhacdo abaartay isku bedesho inay maartay macluul noqoto in la sii dardargeliyo hawshiisii socotay oo aysan dib ugu dhicin dadkii abaarihii waxyaabo badan la soo qabtay laakiin waxaa laga cabsanayaa inay weli baahidi way jirtaa dadkii ay maartay ay dhamaadaan marka lacagtii ugu badneyd yabo ahaan arrimaha bini'aadnimada loogu marka la eego warbixinta UNOCHA sanadkii la soo dhaafay January 2017 ilaa January sanadkan waxa aad u kordhay heerka dadka macluusha sanadkaasi lacagihii lagu yaboohay maxaa lagu qabtay hadii baahidu ay hadda sii kordhayso waa su'aal muhiim ah waxa ma aragtay hadda ay leeyihiin waan ku guuleysanay waa in abaarihii jiray aysan isku bedelin heer dadka ay u dhamaadaan sidii tii 2011-kii marka ka hortag ayaa la sameeyay balse baahidii roob la'aanta iyo dadkii caafimaadkoodii cuna la cuna yaradii dhammaan weli way jirtaa saas darteed ilaa hadda maaragtay 6 milyan in ka badan oo qof ay Soomaaliya ay ugu sugan yihiin dhibaatay u baahan yihiin in raasiin iyo caafimaad la gaarsiiyo lacagihii sanadkii horena waxay badanaa ku baxeen in arrimahaas maaragtay looga hortago lagu waxay inkastoo aysan weli sida loo rabay aysan dadkii u gaarin maaragtay dad badan weli u baahan yihiin oo 3 milyan kamida ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah marka taas waxay ku tusaysaa weli inkastoo la sheegay in laga guuleystay in dadkii macluul ay u dhamaadaan balse haddana aysan jirin wax maaragtay la taaban karo oo markaas soo baxay Mowlid warbixintaasi waxay kaloo sheegaysaa in 3 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin macluul oo loo baahan yahay in wax loo qabto marka maxay tahay maxay kula duwan yihiin kalmadda guud ee bini'aadnimo iyo midan degdeg ah 3 milyan ay baahdo qabaan waxay ku kala duwan yihiin kalmadan guud waa sanadkan ilaa 2018-ka ilaa iyo 2 sano soo socoto sidii dowladda Soomaaliya loogu garab istaagi lahaa markii xagga siyaasadda ay wax ka dhiseysay ee goboladii iyo maamuladii iyo sharci dejintii ay waddo inaysan culays ku imaanin dhanka service delivery-ga dadkii oo u baahnaa iskuulladoo kale ee caafimaadkoodii iyo cuntadoodii in maadaama dowlad maartay tabar yar ay tahay in laga caabiyo taas waa guud ahaan gargaarka ay u baahan tahay dowladda in laga garab istaago inaan hadda wadamada deeqda bixiya kala hadashay balse midan degdeg ah waa mid loo baahan yahay inay dadka caruurta kale ilaa 200,000 caruur ka badan ku dhawaad 200,000 caruur ayaa xaalad degdeg ah ku sugan yihiin inay maartay macluul u dhamaadaan waxay badankoodana joogaan meelaha ay dowladda gaari karin hay'adaha UN-kani gaari karin waxaa laga cabsanayaa marka caruurtaas inay dhintaan waana suuragal haddaan si degdeg ah loo gaaro inay u dhintaan saas darteed lacagtan degdeg ah loo codsanayaa lacagtuna lacag yar ma aha balse sidee ku imaanaysay iyo proseskii iyo dadkii maaragtay ayaama culays badan u ka jira sanadkii lasoo dhaafay abaarta waxa loo aaninayay inay yaraadeen ama la waayay roobabkii guga iyo daartii si xigay
حد سنة كان سداش بحنا يان محيطها من رواب كلا أنا جريدون تبيلان محي عبسين انتن لاي قبان عبسيدة اقوين او ساداش حد لقيمي وحي قبضان تها انو روبكي يرادي الى لح كو سيزن اسكو حيقو اي معركتي الى لح سنة اما اي روب لانتي جرتا حدنا وحالة سادة لنا انو روب لانتي ولي سي جرتا او داد كان بدن كون نحو كتير سيهن بيرو ايو معركتي عولو هودي او بيلا آن بدن ايك جرتو een cabsida ugu weyn xagaas ka jirtaa saas darteedena dadkii ma aragtay xitaa barakacyaashi wadanka gudhiisa ee u laba jibaarmeen sanadkii hore een wuxuu ahaa ilaa 1 milyan sanadka 2007da ee 2016 wixii ka horeeyay ilaa 1 milyan bay ku dhawaayeen balse sanadka la soo dhaafay kaliya 1 milyan oo kale ku darsantay marka 2 milyan oo barakacyaala ma aragtay wadanka gudhiisa hadda joogo warbixintu arintan way xustay barakacyaasha wulid dhibaatooyinka ugu weyn dadka barakacyaasha haysta maxay tahay hadda dhibaatada ugu weyn barakacyaasha haysto waxa weeyaan markay kasoo barakacaan meelahoodi ay deganaayeen oo goboladii ay yimaadaan magaalooyinka waaweyn ma helaan wax maareeyta u diyaarsan oo hoy ay galaan iyo qorshe dawlad guud u degan oo looga hortagayo dadkan lagu maareeyo lagu soo dhaweynayo waxay si iskooda u galaan magaalooyinka korkooda cooshasha ay sameystaan kadib wixii hay'ad u iman kartaa meesha ugu imaatay ay wax ku siisaa marka dhibaatooyinka ugu badan ee xaggaas ka haysta oo hoy la'aana bacyo ay saartaan roobku ku duu way dadka qaado sidoo kale hadana dhulkii waa laga kiciyaa oo laga ilaa 4 sano ugu dambeeyay mar walba sanad walba waa la barakicinaa mar dawladda ay barakiciso mar ma aragtay dad ay gooni ay barakiciyaan oo madax banaan kuwi ugu dambeeyay waxay ahayd bishii hore hadda la soo dhaafay in Muqdisho laga barakiciyay dad 4,000 ka badan marka laga hadlo guud ahaan xaaladda bini'aadamnimada Soomaaliya ka jirta hadda qaramada midoobay ku lumay inay mid leedahay tahay emergency 6 milyan qof dadka barakacyaasha door inta leeyahay ku leeyihiin dhibaatoas tan leeg qaabkee kalantii kaga jiraan dadka emergency ku baahan wallahi iyaga dadka ugu badan ay ku jiraan maxay ila dadka saameynta ugu badan ay ku leedahay abaarahan iyaga weeyaan maxay ila gobolkoodii kasoo qaxeen magaalo kale joogan cidna ka garaneen dhaqaale iyo shaqo iyo waxba kuma haystaan caruurtoodii iyagii iyo maamooyinkii iyaga dhibaatooyin badan gaaraysa marka barakacyaashu waxay ka yihiin ma aragtay qayb weyn ah 6 milyan oo la sheegay iyaga ma aragtay dad badan kaga jiraan sidoo kale gobol kasto oo Soomaaliya ku yaalo qaarada marka fiirisid barakacyaal baa jooga magaalo weyn oo Soomaaliya ku taalay xeer barakac ku jirin maba jirto waxaan tahay bulshada ku soo laaban doonaa bal aan eegno xaaladda dadka barakacyaasha ku sugan Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho qaar ka mid ah wariyaha Soomaaliya Cable ayaa dadkaasi booqday warbixintana ka diyaariyay محمد محمود روري آدياد بعد موها سنتهي برامج كحوكت داسون يو حالات دا بركة عياشة كنو نلقوديها مقالادة عاصمة دا هي مغدشو واحا سيقار ويق دورنا خويسوس كنو نول كامكا بركة عياشة يسيدكا يكويا لدقمده هو الوداك كا او برتمها بشتان دب سيلا مفلانا مر خورا قوديها كامكو وكا عايكا قبز بيريي إلا ايو طبان خويس هو يقودي او حوششكا سميسنا dadkaasi ayaa soo wajahay xaalad adag oo xagga nolosha ah iyagoona aanan awoodin inay dib u dhistaan hoyagoodii xoshadaha ka sameysnaa oo qadartaasi alla dabka kaga burburiyay gudaha kaamka ayaan ku booqanay dadkaasi iyagoona noo sheegay inay banaanka ku hoydaan xilliyada habeenkiya waxaana mas'uuliyiinta dawladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka dalbanayaan in ay xaalad degdeg ah la soo gaaraan aan saxnaa la ordirin taamaysan waxa ku saxnaayna maalay haa wixii dhan weyn u gubtay wax dhan ma haysan maalay dartan hal digsi iyo hal jilmad iyo waxa sahaysana oo diriskan oo keenay dadkii qaraabada aniga iska seenay oo dadkii dhibaato ku dhacday markay dhahan noo imaadeen ilmeena taa markay dadkaas wax kana keenan ayayna u jiraan anaga waxaan oo fagtay ma jiraan dad baa u jeeda aniga diracayga ayaa ay kal jaxana ay saaran dhibaato far badan ayaan u haysta gargaar oo baahanahay walaalayaan Soomaaliyeed baa wax noo qaban kara aad jira adeer oo korto meeshana fadhiina gurigi waa nagu gubtay teeda kale aadna suuqa iska aadayna wal alwal yahay ilaahay yahay qor ya iska soo shaqeeyayna shaqo fayle un hadda haysana ma jirto koodsaha ina guriga noo dhisti oo binaankan musqusha ee jiifayna meesha ina naga kiciisin ana orugay saaray saak li yarow binaanka jiifadaan wal un haysana ma le isbitaal midhiini amjiyad inta kale ma le ulaadana jirinyin daaw lagnin si ay ma le inta daruufni haysato walaalayaal ma fahmin isbitaal nin suubyo meel in ku hoydaan inoo gubit lan hay wal hanin wada male kaamir la nin dirib iwal duwo oo duwan naftada nin sheenahay
walaasin abooda waa kay wal hooni taraasambu maya isbitaal ma haysan uu la isku korrafaadan uu la isku diig bahaan kaam koon ku nool heeytan in galaas marle isbitaal meelun ku furun marle walaalo sidoo kale intaan ku sugnayn gudaha kaamka waxa noo suurta gashay in aan meesha kula hadalno gudoomiyaha kaamkaasi sayidka isagoona nooga warbixiyay xaaladda guud ee dadka ku nool gudaha kaamka iyo saameyntii uu ku yeeshtay dabka kacay gudaha kaamka ilaa 17 qoys oo hoyagoodii halkaasi ku waayay wuxuuna gudoomiyaha umadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dawladda ugu dalbayaa in ay il naxariis la ku soo eegaan dadkani xaaladda adag ku jira sidaa u jeedinba dadkanu 3 kun oo qoys waayay tiradoodu waxay meesha degan yihiin muddo 8 sano ah meesha hadda aan dhex taaganahay qayb ka ah kaamka kamida waayay dib baa ka kacay maalmaha kamida oo yoom ilaahay ah dibkii wuxuu saameeyay 10 qoys sidaas awgeed gurmad tiro badan ayaa yimiday oo damiyey oo runtii oo mataqaanaa ugu sarreeyaan gobolka Banaadir runtii dibna umalisana waa kor taagan haddeed waxaan ka dhex taaganahay gurihii mataqaanaa dadku waa iska barakacyaal sidaa taqaaniinba qof barakacaho runtii buushashkii iyo marka uun ilaahay mataqaanaa lameeri soo arursatay waxna mataqaanaa xoog yar kula timid waxna xamaal kula timid waxna soo toogsatay muddo agaagumaysay 3 sano 4 sano agaagumaysay lameeri siday uga dhigleyd inay boos uga bedesho ayaa lameeri ka gubtay runtii haddii aan kaaga bilaabo degmadu hadda waxay tiri dhowr maran lagu laabtay aniga iyo dadka mataqaanaa haddii la ku runyo ka gubteen 10 qoys baa degmadan tagnay waxay nagu yiriheen maamulka yaa xoogaa muran iyo walaac ku jiree ilaa oo mataqaanaa maamulka ka fadhiisto balno dulqaata runtii waa ka qayb qaadan doonaa gobolka Banaadirna ma soo gaarin dawladdu hadda waxay qabatay ma jirto laakiin waxaan rajaynayaa oon aad u rajaynayaa oon ku rajaynahay Soomaalida ama sida lagu yaqaano ama dawladda ama dadka isgargaaro walaalaha muslimiinta sida lagu yaqaano ama hay'adaha sida lagu yaqaano dadkaanu inay guryahooda dib u hanaan doonaan loo dhisi doono hay'adaha ka qayb qaadato dawladda ka qayb qaadato ganacsatadu ka qayb qaadato muslimiinta walaalaha muslimiinta ka qayb qaataano runtii waxaan habeen iyo maalin ku hurdnaa dadkan in guryahooda loo dhisi doono laakiin haddana ayagu ma aaminsano walaac badan ay muujinayaan lowla ay hormar u soo noqdeen ay dhaheen wax hadda maanta guryihii noo dhisaayo uma jeedne lameerigeena ma iska kowsano maxaaba aya oon ku iri runtii waxaan ku hoos noolnahay golahii shacabka laga maamulay dowladda Soomaaliya waxaan ku hoos noolnahay meel haddii aan ruubta inaga soo tufaan inaga soo gaarato oo madaxtooyada kaabigeeda aan joognaa waxaan joognaa wasaaraddii arrimaha gudaha waxaan joognaa madaxtooyadii halkii ay mataqaanaa ay laga maamulay dalka Soomaaliya dhammaan wadanka Soomaaliya laga maamulay ayaan ku suganahay dawladduna indhaha nagu haysaa waxaa indhaha nagu haya madaxweynaha waxaa indhaha nagu haya gudoomiyaha baarlamaanka waxaa indhaha nagu haya ra-iisul wasaaraha oo cusubo ordunka ahoo runtii dhaqdhaqaaqa fiican leh waxaa indhaha nagu haya gudoomiyaha gobolka Banaadir oo cusub hadda la doortay oo ordunka isuguna waxaa dhammaan nagu haya indhaha ganacsatada Soomaaliyeed walaalaha muslimiinta hay'adaha kulli magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa dibadaha jiraba waxaan leenahay dadkan walaalihiina oo sidaa dantoodu tahay oo dhibaataysan oo runtii daruufta iyo danta ku muuqato ha la garab istaago guryaha ay walaaca ka qabaan oo yarka ka gubtana ha loo dhiso aniga waxaan baaqiga ugu dambeeya gaarsiiyaha dawladda Soomaaliya oo hor socdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo hor socdan waxaan leeyahay mudan madaxweyne adiga iyo inta maamulada kula haysa dadkan walaalaha oo Soomaaliyeed ood mas'uulka ka tihiin oon mas'uul ilaahay ahay mas'uul aan naga wada tahan dadkaas il raxmad la ku fiiriya gacan bira wax ugu qabta waa dadkii runtii haddii loo gargaaro aad ay mataqaanaa ilaahay mataqaanaa idin abaalgudi doono aad maasiin yahay wariyahayga magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa warbixintaasi noo soo diyaariyay mulid qaramada midoobay maalin kasta lacag ay dalbataa hadda u dambeysa 1.6 bilyan dadkan dhibaatan ayay qabaan guryahan gubanaya dadku dhibaato sheeganayaan musqulo ma haystaan bannaanka jiifaan lacagahan xagga lagu bixiyaa horta waa su'aal da'weyn dowladda Soomaaliya markay burburtay ilaa hadda Soomaaliya lacago ayaa ma aragtay ku baxay qaramada midoobay ku bixisay dhibaatada hadda warbixintii wariyeen uu ka waramayay oo barakacyaasha markay imaadaan
waxa ugu horeeya dadkan maareeyta la tacaalayaan waa cuntadoodii iyo hoygoodii iyo maareeyta caafimaadkii iskooladii laakiin qofka binaadanku mar walba maalin walba kuma noolaan karo in maareeyta uu wax cunto afka loo galgaliyo wuxuu u baahan yahay noloshiisa inuu isaga sameysto dadkan soo barakacay waxay u badan yihiin dad xirfad leh oo shaqaysan jiray ganacsato iyo tukaame iyo beero iyo xoolo lahaa oo uma baahna in maanta dhan afka wax looga shubo wuxuu u baahan yahay hoy fiican iyo la qabsasho magaalada imaadaan la qabsadaan la howlgeliyo oo loo sameeyo livelihood programs oo dadkan iyagu gacantooda wax ku soo saartaan saas darteed ayuu u soo noqnoqonayaa marka dhibaatadii jirtay oo wax yaroo lacag maaragtay soo gaarto oo raashin wax lagu siiyo uma noqonayso marka dhibaatada jirto oo hadda su-aasha weydiinaysa waxaan intay ka baxaan waxay ka baxaan qofkii lacagtii markay timaado inkastoo meelo badan ay soo marto lacagaha badanana ku baxayaan hay-addii iyo shaqaalaheedii iyo wixii yaraa ay soo gaaran wuxuu noqonayaa wax maalinkaas uu qofka wax ku gadan karo oo kulligoodna wada helayn saas darteed weligeed marka sheekadii meeshay taagnaanaysaa marka ma jiro qorshe guud oo qaran oo dadkan loogu talagalay inay noloshoodii dib ugu laabtaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya kulanku hadda ka qayb galaya waxaa ka qayb galay bangiga adduunka iyo deeqbixiyaasha maxaa soomaaliya lala qaban karaa dowladda soomaaliya maxay tahay inay la timaanto qorsho laga hortegi karo dhibaatooyinka noocan oo kale sida dadka gudaha ku barakacay wadanka gudihiisa ku barakacay dadkan kale ee emergencyga dhibaatooyinka ay haystaan qorsho noocee dowladdu lacag ma haysto ogsoonaha lakiin qorsho noocee looga baahan inay beesha caalamka dowladda la hortagto waxaa loo baahan yahay inay qorshe oo long term ah qorshuhuna mid waxaa weeyaan mid soke oo hadda maaragtay degdeg loogu baahan yahay mid oo qaran oo loo baahan yahay inuu ahaado mid ku sugnaado dadkaas ilaa iyo maaragtay noloshooda qaabka iskuba bedelayso ay ahaato shanta sano soo socoto qofkan maaragtay qorshe u degan oo uu ku ogaan karo inuu maaragtay wuxuu dowladda xaqiisa uga baahnaa ilaa gurigiisii beerihiisi uu ku noqon karo oo dhammaystiran marka hadda waxyaabaha oo fiican ee dowladda ay samaysay sanadkan iyo sanadka lasoo dhaafay waxaa ka mid ah arrimahan abaaraha ka hortaga iyo caawimaadan iyadaa qayb weyn ka ah shirkan hadda shalay ka dhacay muqdisho oo looga hadlay arrintaana waxyaabahi lagu soo bandhigaya waxaa ka mid ahaa qorshooyinkii dowladda ay ka garab waday hay-adaha UN-ka marka inkastoo awood badan ay ku laheen maadaama qarashku iyaga heenin balse waxay ku leeyihiin cod iyo dowlad ahaan wax kastoo kor oga yimaado waxay dhihi karaan ma shaqeynaya waxaan ugu shaqeynayaa marka iyaga waxaa looga baahan yahay inay maaragtay awoodda ay leeyihiin isticmaalaan si wanaagsanna ay u isticmaalaan iyagoona deeqbixiyaashii iyo hay-adaha caalamiga aysan maaragtay fuquuqaynin aysan albaabada ka xiranaynin waxaa loo baahan yahay haddana inay la xisaabtamaan iyaguna maaragtay markay qofka markaa la xisaabtamaysidna adii inaad isku kalsoon tahay waa wax hubta ahaysid malid arrimahan dadkan i d bska ama gudaha ku barakacay muddadan ay ka shaqeynaysay dhawaantan waxaan ku qortay the guardian oo arrintan kaga hadlaysa horta dhibka dadkan ay qabaan marka laga tago hay-adahan ama new york fadhiya ama nairobi fadhiya dhibka dadkan laga ogyahay muxuu yahay horta ay haysta dhibka ugu weynniya oo soo noqnoqda dadkan haysto waxaa ka mid a deegaankii ay degnaayeen meesha usoo qaxeen aysan ku haysanin hoy oo mar walba markay imaadaan laga barakiciyo warbixintii marka aan guardian aan ku qoray bishii hore waxay ku saabsanayd muqdisho dad ilaa 4,000 gaaraya oo laga barakiciyey meesha xerooyinka eeqaramada madowdana ay ka hadashay dowladdana ay ka hadashay oo dhibaato badan ka gaartay marka dad baan toos u wacay oo laigu xiray oo dhallinyaro UN-ka iskala shaqeynayna meesha joogto oo raggaas dadka barakacayaasha la shaqeynaya igu xireen waan la hadlay marka hadalka xanuunka badan ay itaabtay wuxuu ahaa maamo ka mid ah Farxiyo Xuseen igu tiray magaceeda ayadii caruurteeda guriga laga barakiciyo fursadna aan la siinin oo taragto alaabteeda looga jajabiyey waxaan maaragtay ka danqaday igu tiri waxaan mooday inaan waddanka la joogo oo qof ajnabi aan ahay oo dadkii barakicinaya inay dad uniformkii dowladda qabo ay yihiin haddana aniga soomaali ah waan shakiyey tiri marka ma jiro waqti loo qabtay dadkaas wallaahi waqti loo qabtay ma jiro siday sheegteen ma jirto wax la siiyey digniin ah ilmaha iskuol bay kukala maqnaayeen qaar magaaladay kukala maqnaayeen waasan tahay hay-addan qaramada midoobay u qaabilsan degaameynta leeda UN habitat dhowr mar ayay wax ku celcelisay oo lacag ku qaadatay inay ka fekerayso dib udejinta dadka soo barakacay in guri la dejiyo xagee ku dambeeyeen horta qorshayaashaas hay-adahona sheegaan niyo qorshayaashan oo dib udejintu dhinac
dhaqaale iyo isku dubarid ha ka yimaado UNK. Laakiin waxa dhulkii iska leh waa dadkii magaalada deganaa, wixii dhulkii maamulaya oo bixinaya waa dowladdii, waxa barakicinaya oo dadkii u yimaado oo maartay ilmahoodii wuxuudii dhan ka burburinaya waa qof Soomaali oo uniform dowlad qabo, magac dowlad ku socdo. Marka dawladda looga baahan yahay inay iyada maartay qorshe u sameeyso, waana maartay caqabad weyn oo dawladdu maartay waxay awood u leedahay 2 milyan oo barakacayaal oo wadanka ku kala faafsan ugu badan Muqdisho ku nool inay hal mar maartay hageyso, balse waxa loo baahan inay u saxiixdo meel banaan ay degi karaan oo la hubo 10 sano 5 sano ila wadan magaalooyinka looga celinayo, because dadkan dad meesha rabo inay joogan ma aha. Hadda marka laga hadlo xaaladahan bani'aadnimada ee dadka dega, dawladda Soomaaliya door intee leega ayaa looga baahan yahay ka qaadato? Doorkeedu horta waxa weeyaan dadkan waa dadkeedii, wadanku waa wadankeedii, dawladda marka waxa loo baahan inay hagto, ayna hoggaamiso qorshe kasta oo maartay loogu talagalay inay maartay lagu samato bixiyo wadanka. Marka waxa ugu weyn ee qaban kartana dawladda waxa weeyaan inay la imaato siyaasad qaran oo baarlamaanku uu meel mariyo oo qorshuhu uu degan yahay. Markay la xisaabtamayaan deeqbixiyeyaasha adduunka iyo UN-ka inay kula xisaabtamaan sharci uu degan iyo qorshe qaran oo u degan, balse haday qaabkii dawladdu ay u dhaqanto qaabkii NGO-ga, dhibaato badan ka imaaneysa. Maxay la qofka markaa rabtid inaad la xisaabtatid waa awoodid inaad leedahay. Waxay ku soo celceliyaan dawladaha deeqbixiyeyaasha iyo World Bank oo ka qayb galay shirki hadda aad sheegteen, kulli waxay ku soo celceliyaan waxa weeyaan dawladdu institution-ki dawladda ayaa daciifa. Marka hay'adaha dawladdu inay soo laaban doonaa dhibaatada iyo waxyaaba laga tabanayo walid qaramada midoobay qudheeda, waxaa jira waxaan wax cusuman abaartu waxay dhacday 2011 ka baran dhacday, wax hor dhaska dhaaf hadda kasoo bilaabo xilliyada u dambeeyay toddoba sano u dambeysay, ma jira hannaan iyo qaab looga hortagi karo arrintan ama loo samayn karo wax jira oo waxaan ahayn emergency. Markasta abaar lagu soo boodo, emergency lagu soo boodo, ma jira hannaan ay qaramada midoobay sameyn karto oo dadkan u sameyn karto lacag badan ma wacdo soo qaadataa oo ah dadku inay helaan wax degan, siyaasad degan oo dadkan ay abaaraha iyo laga hortagi karo? Waa wax muhiim ah. Waxay u bateen wixii UNK iyagana ay gacanta ku hayeen emergency oo arrin gargaar degdeg ah oo dadka maartay mar walba qaylo dhaan loo sameeyo. Hadda waxyaabaha hadda sanadihii dambe soo badanayay wuxuu ahaa maadaama abaarihii soo noqnoqdeen in la dhiso dadka adkeysashahooda iyo dhaqaalahooda iyaga maartay markii abaar dhacdo. Abaaraha weligood way dhici jireen, laakiin dawladda wadamada nagu hareereysan Kenya iyo Horn of Africa dhan way ka dhacdaa abaaro, laakiin ma aha mid ma aragtay dadku dhammaadaan. Wadamadan horumaray oo Yurubta iyo Maraykanka daadad badan oo musiibo qaran ba ka dhacdo oo dad badan ay ku dhammaadaan, marka wax u gaara ma aha Soomaaliya, balse waxa la isdheer yahay waxa waa qaabkii looga hortagi lahaa. Dadku ma u diyaarsan yihiin, ma u tababaran yihiin, beerahoodii iyo dhulkoodii iyo ganacsigoodii ma u diyaarsan yahay in maskaxiyan iyo maaragtay iyo maal iyo maskaxbo ma ugu diyaarsan yihiin qaabkii hadhow waxaan iga hortagi lahaayeen intay qeyro dhaan shisheeyay sugi lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay marka in UN-kan lacagtan uu ku bixinayo dawladda iyo deeqbixiyeyaasha dhanbo, in dadkan afka aan wax loogu shubin keliya la siiyo waxay iyaga tamartooda kusoo dhalin lahaayeen ee maaragtay kaga gudbi lahaayeen, markay wax dhacaan iyaga gacantooda kaga bixisana ceelashii iyo vocational training-ki oo xirfadoodii la tababaraayo wax la siinaayo, iyo in loo sameeyo lacag iyagu ay ku shaqeystaan oo kadibna ay soo celiyaan oo dadka markaas ay ugu diyaarsamaan wax walba ku imaado. Mulid sida hadda uu sheegay ra-iisul wasaaraha waxay ka shaqeynayaan in la sameeyo wax joogta oo dadkan abaara laga hortagi karo qorshahaasi. Muxuu noqon karaa qorshahaasi dawladda? Dawladdu lacag badan ma haysato, awooddaas aad ku faafa malahan, maxay sameyn kartaa dawladdu? Horta mar walba wax la qabanayo qorshe inuu jiro waa laga maarmaan. Qorshahana labo u kala baxaa, mid waxaa weeyaan qaabkii oo mashruuciyadii dibadda ka yimid loo hagi lahaa, dadkii maarata loogu shaqeyn lahaa sanadkii labadii sano, qaabkii maaragtay maalin walba day to day activities-ki loo hirgelin lahaa. Midna waa midka ugu muhiimsana waa sharcigii dawladda oo qaran oo u degan oo baarlamaanku mariyay oo wax walba oo hadhow maaragtay qorshayahan yaryareega xilliyada dhowdhow ah lagu hagi lahaa. Marka dawladda waxay diyaarinaysa ee hadda ka shaqeynaysa ee ku guuleysatay waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato qorshayahan oo maaragtay dadkan abaaraha looga hortagayo.
balse waxay u badnaa shirkii high level meeting kii hadal isku yimid oo heerka maaragtay sare aha oo deeqbixiyayaashu waxay isku yimaadeen dhinaca waxa muuqda inay xogaa waha mid dabaaldeg u ku yira jiro press release-yadii iyo warbixinada ay soo saareen oo aan akhriyay waxa kamid aha inay xogaa ku yara faanayeen inay Soomaaliya abaar ku soo socotay ay ka hortageen haddana numbers ka marka fiirisi dadka tirada 6 milyan oo qof ah wali baahan 3 milyan kamid ah wali waxay qarku u saareen inay abaar dib ugu noqdaan marka hadalladoodu isburinaya haddana waxa ka maqan meesha ra'iisul wasaarihii meesha uu joogay iyo dawladdi iyo UNKiba ay ilaaween inay micnaha ay sheegan kaalinta dadkii Soomaalida ay ka qayb qaateen abaarihii sanadkan hadda dhacay la soo dhaafay abaaro waxay ahaayeen baahsan oo dad badan ay ku dhamaan gaareen balse waxa ka hortagay UN iyo kaliya ma ahayn shacabkii Soomaalida dhalinyaradii aaway abaaraha ma artay ka hortagay qurba joogtii lacagta ururisay kuwii Muqdisho iskuuladii jaamacadaha intay ma artay iska ururiyeen raashinkoodii markii la fiiriyay marka percentage ahaan qayb libaax leh waxa ka qaatay dadkii localiski dhalinyaradii wax baratay ataa adba ma sadahay arintan NGO-yada soo dal qaaday waxa dadana waxay aaminsan yihiin in NGO-yo local ah oo gudaha hay'adaha yaryar oo nin iyo computer-kiisa ah xitaa xafiis imaan lagu soo gaalan lahayn karamada lacag boqolaal kun la siiyo lagu siiyo mashaariic lacagahaas la sidee rabaan ay eelan arintan ma jirtaa guud ahaan way jirtaa in ay hay'ado maxalliya oo yaryar oo waddanka jooga iyo kuwa kale oo Nairobi fadhiya ay lacag badan lagu siiyo Soomaaliya inay wax ka qabtaan ay u shaqeeyaan isdoomarin badan ay jirto reportyo badan laga soo saaray UNK ay lacag ku bixiyeen la xisaabtan badan iyo isbeddelada iyo shuruucyada soo saareen oo lagu adkeynayo balse wali way jirtaa laakiin nasiib darro dadkaas waa Soomaali waa dadkoodii iyo walaalahoodu baahi u dhimanayo lacagta ku soo qaataan warbixin been u qoray dhahay dadkii waan gaarnay marka dhinacaas marka laga fiiriyo damiirkaaga ma ku siinayo in walaalkaa lacag lagu soo dhiibo accountid marka waxaan dhihi lahaa marka iyaga inay dib isugu noqdaan oo 25 sano la soo dhaafay waxaan way jireen marka booskaas aan rabaa marka dawladdu inay gasho iyadu ma aragtay waxaan la siinayaa hay'adahan yaryar iyadu ma aragtay qaadato laakiin waxay isku qaadan karin shuruucdii lacagaha lagu hagaayay iyo umadda kasana dawladda marka waxa la leeyahay wali leedan ma aamini karo marka saas darteed wax walba oo dhibaato jirto dawladda ku soo laabaneysa ugu dambeynta marka laga tago dawladda iyo hay'adahan qaramada midoobay dadkan caadiga Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo kuwa lacagta haysta garaasta haysta waddankii jooga kaalinta laga qaadan karaan inay masuuliyiinkan baajiyaan ama gacan geystaan caawintooda qodobkii hadda aan sheegayay oo ayaad ma aragtay ka dhawaajisay waana arrin muhiim ah qurba joogta Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo gaar ahaan dhalinyarada oo jaamacadaha dhigtay iyo kuwa waddanka joogo qayb libaax leh ay ka qaateen waxaan hadda ay nimankan madaxda isugu yimid Muqdisho ay ku faanayaan qayb libaax leh waxa ka qaatay shacabkii Soomaaliyeed oo ilmihii raashinka uu geenayay dadka ka hortagay iyaga ahaayeen ilaa haddana ma aragtay waxa loo baahan yahay inay si laba jibaaraan taas macnaheedu ma aha in qaramada midoobay iyagana lacag ay ku bixinayeen in ma aragtay aanan looga mahadcelinin runtii sanadkaas hadda ay abaaraha dhaceen in ka badan 1 billion waaye million ma aha ay ku bixiyeen Soomaaliya marka dadkaasna waa in ma aragtay iyagana loo mahadceliya wax badan oo iyaga haday ahaan lahayn waxa jirta dhibaato badan ay gaari lahayd oo ay habeenii maalin ma aragtay ay u qeylinayeen in Soomaaliya ma aragtay wax loo helo marka taasna waa wax weyn laakiin qurba joogta waxay sameyn karaan way sababuli karaan waxyaabahan gooni goonida ee qolo walba ma aragtay gobolka ka timid ay u qabsanaysaa intii iska dhaafaan hal meel oo isku iimaani karaan dhalinyarada wax baratay waxay sameyn karaan in ma aragtay crowdfunding isku ma aragtay ururin karaan lacag ay u diri karaan jaamacadaha jaamacadaha hadda Ingiriiska kale marka kasoo qaato tusaale ahaan lacag badan ayay ururiyaan ilaa waxa la ii sheegay dhowr boqol oo kun oo pound oo inay ururiyeen ay hay'ado kale u direen oo wadamo kale ah Soomaali aan ahayn waa arday Soomaali ah waanan arkay waan weydiiyey marka Soomaaliya connection badan lama laha hay'adahan kale ajnabiga ayay ma aragtay inkastoo ay wax fiican ay tahay inay dad kale oo masaakiin caawiyaan balse waxaa loo baahan yahay iyagana ardayda Soomaaliyeed ee qurbaha joogto inay fiiriyaan waddankoodii abaaro arday badan abaaraha Soomaaliya si toos ah oo qayb qaatay Ingiriiska way jiraan balse kuwa badan waxaa jira aan la ogeyn oo ani aan arkay aan xataa u bandhigay aan jaamacadda ugu tagay aan qorshihii Soomaali iyo abaaray u xiran aan tusaan dhahay way fiican tahay hay'ada ajnabiga caawisan
ودد كلا مساكين مين لكن دد كينيا دمانا مركا تاسنا وفعلنا لهد إني دبو فيريان أدم ستموليد داود يال برامشكا وان عاوكو إغيني قرمدا ميدو شكتين وباهان تهدون غاريا الليح هل دبع الليح بليون إسلام ركا نسوح الوقفت إلا إي الليح مليون وقف أو سوماليد أو غرقار قدق وباهان انتا ينكسو قوكو بينا برامشكا وحاعاو يقلق يبقلي موليد حجالي وآها سحفي الرماها بلاي ربيا كنت خصوصا إسلام ركا نكشق يجريز دا قاديان arimaha baan soo walaan wax badan ka soo qabtay kooxda qayaad ba maasanta muulid ramishka waxa kala qayb galay soo saaristii gacan geystay maxamed yare maxamed aad iyo sidoo kale cabsimaad dhamaantood isku duwan wax la leena sida iyo nabad galiyo ka xogta dahsoon ma doonaysaa inaad ogaato arimaha la xiriira amaanka dhaqaalaha